aad iyo aad baan idiin salaamaya. Afar labana lagu la qaybsado labana weyn meel kuugu dhigan yihiin. Labada meel kuugu dhigan yihiin maxay yihiin? Waa xabeemid, waa hank. Hanku waa waxa ku haya subxaanaka ya cadim ka dhigaya qof jira xumaanta ka yaxyaxaya dhowrsoon waxa qofka ilaaliya ee qofkiisu uu noqdo qof aan saqajaan ahayn agagas aan ahayn waxyaabahaas dhan qofku waxa ka leelaya waa hanka. Tan labaadna waa himilada ama waa higsiga qofku inuu yeesho meesha fogaad u socoto iyo qorshahaad leedahay iyo bartilmaameedkaaga iyo halkaad doonaysa inaad xaqiijiso waxaad ugaad leedahay. Labada lagula wadaagayaana waa hawsha hawlqabadka. Hawl markaad qabanayso tiimaad u baahanta. Haddaan hawl adiga gaar ah ku ahayn, hawl markaad qabanayso waxaa muhiima inaad barasoo sida dadka loola shaqeeyo. Waxaa loo yaqaanaa teamwork. Waxyaabaha aadka loo ammaanay ka mid qofku inuu ku fiican yahay abaabulka, wada shaqaynta, xiriirka, xog wadaagga, xog siinta, ka fogaanshaha kala socodnimada, abuurista xiriirka wanaagsan. Dabcan saan sheegay taafraadna waa maxay? Waa horumarka. Horumarka waa la wadaagaa. Qofku marka uu horumar xaqiijiyo, xitaa horumarka naftaadaad samaysa dadku kula wadaagaya. Marka labadana adiga meel ku qoranaya ayn labaday gaar ku yihiin, dabalana lagula wadaagaya. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed oo isugu dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.